إنك بدن بقول كنا غوصي يا كبرك عي جريه ودي كجدال مركي وبيج الشباب الله وكركار هذا جبس ذي تاس وكنت في اتحاد حوجن وكذا لتي دادت كفتها هذا هاي وبيج الشباب الله دات كان يا وكر بركة عي ديجان كعيل جال لي يسوع كلا حافظ دور ولا جا قلبت كبرد وينه إذا ندت كبدن بقول كن وقيس جريه هذا بنيان سيدو كلا واحد جردت كوجودون سن حافظها غار كواس ولا يهد أن هيلون وح جرم ده halkaan waa bunduqobaad waxa wadada kaliya isku xirta magaalada Baladweyne isla markaana ay si joogto ah u isticmaalaan dadka waxa xilligan ka jira qatar xoogan waxana dadka ay wajahayaan in mararka qaar ay biyo la tagaan iyadoo isin jirin cid ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka dawladda iyo ciidamada oo halkan badbaadin ka wada marka laga soo tagay sababul ay dadku isku badbaadinayaan saacadii la soo dhaafay waxa la sheegay in halkan dhowr qof ay biyo la tageen hasa atay dad dhalinyaro u badan oo si mutadawacnimo ku shaqeynaya ayaa badbaadiyay iyadoo xilligan ay muuqato qatarta ay biyo dadka la tagayaan sidoo kale biyo fatahada waxa ay saameeyeen ganacsiga isbitaalka guud ee magaalada iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalada qaar ka mid ah shacabka magaalada Baladweyne oo la hadlay Shabeelle waxay sheegeen in xaalad adag ay dadka wajahayaan xilligan oo Shabeelle magaalada Baladweyne aad buu biyo saameyn badan baa xalay iyo habeen hore soo siiyay marka waa laga soo wada barakacay waxa ku jira wax go'toon u baahan dooman in lagu qaado anagana waan ka dhaqaajinay Shabeelle waad wanaagsan tihiin aad iyo aad mahadsan walaal biyaan habeen hore 10 saac soo galeen afar laas ah gudooda magaalada la wareeyay dhamaantood laakiin dowlad Soomaali waxa ugu baaqaya ina buundadan halista badan ugu qofsan ku dhiman ina dadka kasoo gaarto ama baawr ku bilbaadiso ama boodan iska digibay dhan xaniba saar laba saac waxa ka dhacay mar adiga qof dhimasho ku soo xiga doonta insha Allah ila taaki dadka biya ila tayaan walaa hadda meesha laba gudooda ay ku sii dhacaysaa dad islaam ay qabteen ay bilbaadiyeen ila hadda u jeedeen dad ku arkay oo isku gudbihaawo dowlad Soomaali ma dadkan gargaar hoos u dirto ama boodada juujis salaam aleekum raxmaan ya walaal إلا ما هو قبل كذا إلا هذا واحد جرجال يصير في دهاين أما قفوا قبتن إلا هذا يجت مرهن الله هني هو أول واسك في عنا نقال الرجال سكيهن لا بد أن نسخب نيء واحد لقمة على سنين بيا ما أدري بين وبرواقه وهي حلينا من لكن إنك استوى دبعة فرب إنه جيشنا يا ضد بدن واسامي مساكين ضد بدن وكل دبعة تودن ساحب في سهاد وفي سهاد وين ساحب و meeshaan waa lugu wixiisan yahay waa gargaar degdeg oo gurmada loo baahan yahay saaxib waa doonta hadda waa odayaal badan hadda saaka dad badan hadda doontaas dad laga qabtay oo horeda oo hubi u sii socday marka waa gurma degdeg ah loo baahan yahay gurma degdeg ah dadka badina ma jiraan dad kale oo muslimna iska sii qabanaya wax kale oo gurmad kale oo dad oo qabanaya u diyaarsan ma leen qof walaa oo wadada si mar iska sii qabanaya waxa weeyaa in aan u keenay waa inaan ku shukriyaa khayrti ilaahay oo ay kamid tahay biyaha arkaysaan waa bii ku soo baxay Baladweyne fatahadii waa taariikhdu waa 10 bisha May 2023 marka reer Baladweyne waa xaalad xaalad biyo ah kulli biyaha ugu cusba marayna soo mareen marlaayna soo mareen إن شاء الله تعالى ديو مرتي وين نافيان ما ليش أذوقنا وحلي لبندو كوبات حالتنا آدي آدي وأذكتهاي إلا بقول كيف سديت يعني تاون غرب أو ملين أخو قياسيا أركا بندو سيرو يمكن بوشة حالتنا والله بندو ده كلام براه هين قلنا ما يشهد براه خصوصا بس ما هذا الله إسكله بودن براه يرى هذا لو تك تك سنة يا مركني هو والحمد لله الحمد لله وإلهي مهد يا دتك بقال له واقوا قحين وحنا عيال جالا وحنا وحي هذا المشي اللي يراه هذا إيه وحي هذا العقال يجول يبراس على سقوش والله شغلا قدرت ملان أنا قال أسهل قامي ما في أنت أملينا dad badan aan saaki ilaa hadda badbaadiyay dumar ciyaal rag waa badbaadayna waa u jeedinaa damaas macnaha halista ay halista jirto ilaaha wax badbaad aan waa dadaalnay dadaalkaasna ilaaha macnaha ku shaqo le aad ugu walaal waxaan wax ilaa keenay alxamdu ma sha Allah qadar oo ku faasay waxaan garan tabartay inana waan dadaalina marka shaqada ay dawladda iyo qabalaha ay hay'adaha buuxis ma la dhigi karaa wallahi dawladda iyo qabalaha waxay hadan aaga joodna ma laha waxa orod inuu dhaafay ma uu soo marayo joojiyo dadkan noo saar hadan dhaana tabaa waanaga sii cararaya yaa baqaxay baawurtaada qaxaw naftooda la baxsan waa waxay badbaadeen sidaa maya waxay badbaadeen ma la saaxib ma qaan qof badbaadeen sidaa saaka wallahi ilaa ma yar saama bitrin kribe ma bitrin kribe waa badalay marka dadka biya ma la tagay sidoo ku soo qabanays wallahi ma shaa biya la tagay oo bilow soo qabto jiraan maya maya wax la tagay ma wax marinoona maayna waxa hada kaliya asqaada ma jiraan gudoomiye ku xigeenka degmada Baladweyne iyo xogeyaha gobolka Hiiraan oo si wadajir u hadlay waxay sheegeen in gargaar degdeg ah loo baahan yahay in la soo gaaro dadkan oo xilligan bananaad yaala
kuwa kalena ibiya kugudun siihin. Wa arkaysan dibatada kadacday magaalada wa minallahi wa xagga rabbi kadacay laakiin waxaan aad iyo aad maartay dadweynaha iyo maartay ugu digeynaa in ay maartay biyaha meelaha ay hadda ku hor leeyihiin ay ka baxaan welina wax dhibaato oo dhimasho amaanan maqlin laakiin dhibaato macnaha qax ah ayaa jira dadku waxay degeen aljaale dad badan oo maartay u badan maras ayaa jira waxaan u baahanyahay gurmad beesha caalamka iyo maaragtay dawladda federaalka ah iyo dawladda Hirshabeelaba waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas gargaar degdeg ah ay la soo gaaraan waxaan joognaa magaalada Baladweyne bartamaheeda biyo baxada iyo fatahaadu aad ayay biyuhu u badan yihiin dadkii Baladweyne joogay magaalada deganaana waa ka wada qaxeen dadkii masaakiinta ah dadkii shacabka ah magaalada labadeeda dhinac bar iyo quraxsan ayaa loo kala qaxay bannaanka ayay dhooban yihiin halkaas ayay ku dayacan yihiin waxay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar degdeg ah waxaan rabnaa inaan ugu baaqno beesha caalamka ummadda soomaaliyeed ee ilaahay wax siiyey hantiilayaasha ah in ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka bannaanada ku dayacan oo haweenka iyo uurka leh masaakiinta ilmaha yararka ah odayaasha waayeelka oo bannaanada ku dayacan inay gurmad sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo gaaraan biyuhuna weli ma naqin maalinba saacadba ka dambaysa way soo badanayaan kor ayay u sii kordhayaan meelo aysan geli jirin ayay galeen meelo aan looga carari jirin ayaa looga cararay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Hirshabeelle mudane Mahad Beyla ayaa sheegay in ka badan 100,000 oo qoys ay ka barakaceen guryahoodii kuwaas oo yaala daafaha magaalada waxaa kale uu sheegay in weli aysan jirin wax gurmad ah oo u yimaaday dadkaas in lagu badbaadiyo dhex taaganahay meesha centerkeeda buundada koowaad ee Nuraxwad waa arkaysan baaxadda iyo xoogga iyo xajmiga biyaha magaalada guud ahaan waxa isku beddeshay badba isku beddeshay dadka ay saameysay oo biyahan ay saameeyeen waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 100,000 ilaa 150,000 qoys oo ka qaxay guryahoodii oo bannaankaas waran oo u baahan gurmad dan walba leh ilaahay baan rajaynaynaa subxaana watacaala inuu intaan nagu ekeeyo naga khafiifiyo biyahana ay dib u laabtaan yaraadaan si ay dadka ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii hoygoodii qoraxda iyo bannaankaana ay ugu yimaadaan waa runtii musiibo kale waaye magaaladan dhowr bilood ka hor waxaa ka dhacay musiibooyin weyn qaraaxyadii ay qulayn qabaarin u geysteen iyadoon tii ka soo kaban ayay musiibo kale ku habsatay saa darteed culays weyn iyo saameyn weyn ayay biyahani ku yihiin magaaladan mar labaad ilaahay aan rajaynaynaa insha allahu ayada iyo shacabka ku nool ee magaaladan deganba in ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo u yasiro guud ahaan meeshan hadda aan taaganahay waa buundadii koowaad ee Nuraxwad waa meesha ugu halista badan magaaladan ee biyuhu maraan dadka ay ku qaadaan dhibaatada badan ay ka timaado dowladda iyo maaragtay maamulka gobolkaba waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan si degdega meeshan xal ka gudisan xalkan laga helo oo waqtiyada soo socdo iyo maantaba aan insha allahu dadkan wixii lagu badbaadin lahaa si aysan biyahan intay u dhafaan saameyn u geysan aan halkan ka sameyno insha allahu Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle buundo koowaad Baladweyne.